qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaago kulan ballaaran maanta ku yeeshay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa xukuumadda uu hoggaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay xurriyadiisa ugu soo celiso Caydaru Saalax Yuusuf Sugule oo muddo 12 cisha ku xidhan xarunta CID ee caasimadda Hargeysa kaasi oo la sheegay in loo haysto inuu xamar tagay kadibna ka soo laabtay waxana dhalinyaradani tilmaameen in haddii cid xamar loo xidhayo loo baahan yahay in marka hore wax laga qabto wasiirada Soomaaliya ka imanaya ee booqashada ku yimid qayb ka mid ah dhulka Soomaaliland ee aanay ahayn in dhalinyarada loo xirxiro arrinkaasi halkii loo sameyn lahaa shaqo abuur waa sida ay hadalka u dhigeenaan halkan ka cambaareynaya xadhiga lagula kacay Caydaruus Saalax Yuusuf Sugule oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag ahna haldoorka gobolka Sanaag kaasoo ku xidhan CID-da magaalada ama caasimadda Hargeysa kaasoo lagu xidhay qodob ahaa Soomaaliya maxaad u tagtay ama Muqdisho aad u tagtay run ahaantii waa qodob aad u fool xun dimuqraadiyadeenna ka soo horjeeda haddaanu nahay dhalinta ama haldoorka gobolka Sanaag waxaanu cambaareyn dusha uga tuureynaa ama aan ku cambaareynaynaa xadhigaa loo geystay Caydaruus haddii la leeyahay maxaa Muqdisho loo tagay wasiirra Soomaaliya abaa jooga Sanaag gobolka Sanaag baa jooga maxaa wax looga qaban waayay xukuumaddu ay wax uga qaban weydo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu annagoo ah dhalinyarada ama haldoorka gobolka Sanaag waxaanu halkan ka cambaareynaynaa isla markaana ka dhalinaynaa xadhigga loo geystay Caydaruus Saalax Yuusuf Sugule oo ka mid ah dhalinyarada reer Sanaag weliba haldoorka reer Sanaag waxaan leenahay cid kastoo xadhigga lu kule waa cambaareynaynaa waxaanuna soo jeedinaynaa in xurriyadiisi dib loogu soo celiyo Caydaruus waa run waa nin dhalinyaro ah haddii uu u tagay xamar ama uu tagay intaa Soomaaliyaan kumanaan baa taga marka waxaan soo jeedinaynaa Caydaruus dambi gaar ah uu galay ma jirto sida la sheegay wasiirro Soomaaliyaba xuduudaha Soomaaliland ama Soomaaliland gudaheeda marayay marka inta Caydaruus oo noloshiisa nin dhalinyaro ah oo horumar inuu gaaro doonayo noloshiisa ku survive gareynaya la leeyahay maxaad xamar u tagtay waxa ka habboonayd in wasiirada wax laga qabto waxaanu soo jeedinaynaa in xurriyadiisa dib loogu soo celiyo runtii xadhigga aad iyo aad baan u cambaareynaynaa waxaanu leenahay Caydaruus waxa la leeyahay wax gafa uu galay ma jirto xadhigga lagu haystaan ama xiritaankiisu wuxuu daaran yahay maxaad xamar u tagtay waxa weeyaan dowladda Soomaaliland waxaanu leenahay wax lagaga baahnaa dhalinyarada Soomaaliland u dhalatay inaad adigu shaqo abuur u samayso haddii labadkeeda leeyahay horumar u samayso maaha maanta dowladdii dhalinyarada xadhig iyo tacaddi kula kicilahay baaqaynaa meelaha runtii u baahan in wax laga qabto dalka xuduudihiisa sida la sheegayo wasiirada jooga haddii labadkeeda leeyahay baran Soomaaliya meelaha u baahan in wax laga qabto dowladdu xoog ha saarto oo wax ka qabato yaanay ku mashquulin dhalinyarada u baahan noloshooda iyo ayahooda ka fikiraysa meel lagaga dhacay ninka dambina maaha maxaa xamar loo tagay xamar dhiman maanta Soomaali xilal ka haya habe kasta ku dhacan telefoonadooda oo ka yimid wigii ugu dambeeyey oo aan dambi aan lahayn halkan waxaa jooga magaalada Ceergaabo duleedkeeda wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya maxay dambi tiro lagu weydiiyey haddii dambi tiro cadays wax lagu haystaa maxay ahayd xamar waxaad u tagtay haddana dhowrada gobolka Sanaag falka waan cambaareynaa waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda jirta maanta tada dareen ku timi boobka iyo xaalanta jujuubka inayna ka soo celiso xoriyadiisa cambaareyn xoog loogu soo jeedinayaa cid kasta oo ku lug leh xadhigga Caydaruus Saalax Yuusuf Sugule waxa weeyaan Caydaruus hadda dhowr toban cisho wuxuu ku xidhan yahay xaqdar uu ku xidhan yahay wuxuuna ku xidhan yahay Hargeysa uu ku xidhan yahay sidaan wararku haynana waxa loo haystaa maxaad xamar u tagtay Caydaruus hadii lagu haysto xamar maxaad u tagtay xamar waa la tagi karaa taasuna hadday dambi noqonayso waxa weeyaan dowsiirada jooga oo dad kala jooga oo maxay tahay Soomaaliya madaxka ba Hargeysa jooga waxa weeyaan dawladdu inaa waxa wax ka qabato weeyii waxaan leenahay xadhigiisa iska soo daaya hadii wax laga qabanayana maxay tahay waxyaabaha kale gifka kuwa Soomaaliland sida wasiirada imanaya mashaariicda horumarineed ee ay iyagu maalgelinayaan monitoringka uu imanaya maxay tahay indhaynta ku wada qiimeynaya kuwa wax ka qabta anagu aad baan ugu cabanaynaa ninka dhalinyarada halkaa ku xiran ee haldoorka reer Sanaag ahaa ee aan wax siyaasadda iyo arrintoona aan ku xidhnayn laakiin dana kale oo shakhsiyeed ama cid la target gareynayo awgeed ugu xiran sidaa daraaddeed waxaan leenahay waxaa u baahan xiniyaha iyo cunfiga Soomaaliland xuduudaheeda in lagu xiro wasiiradii baa maanta halkaa jooga waxaa maqlay wasiirro kale soo socda oo yeer reer Sanaag u dhashay baaba yana Ceergaabo gudaheeda imanaya marka kulli kuwaas idinka baahane oo idinkama baahna Caydaruus iyo dhigaalka iyo
لمن هلا أكو بعشرة تنبوربي وحنو لنا هاي حكومة تلاتك عاد كويسة ورسومالي لانت هكو سأورونينا هرقيسة يقبيلي يميل عن قدنا هاي لكن سومالي لانت هنو غطي سومالي لان لوود اللي هاي سومالي لان صوود حدا حكومة صوود حدا حدودها دالك على دروسنا حريدي سهلو سعلي عبد الرحمن أحمد نسان ستار تيفي مقالة عرقابو